الحمد لله وكفى وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد أحبتي في الله، الله تبارك وتعالى maalinta qiyaamada adoomadiisa inuu abaal mariyo la xisaabtamo waxay shaqaysteen oo kasbadeen nasiyo cadaaladiisa ay kamid tahay. ruux walba wuxuu shaqaystay in abaalkiisa la mariyo, cidina aan la dulminin, wuxuu la yimid aan laga nusqaaminin oo khayr ah, bal ilaahay fadligiisa inuu siyaadiyo. wixii shar iyo xumaan uu la yimidna haddaan ilaahay fadligiisa ugu dhaafin intii uu la yimid in lagu abaal mariyo. quraanka kariimka ilaahay wuxuu inoogu sheegay waxyaalaha la isku abaal marinayo laba nooc bay noqonayaan. acmaasha abaalkeeda la siinayo wax ruuxu intuu noolaa uu sameeyay oo intuu noolaa dhamaaday, ka quraanku wuxuu ka cabiray wuxuu hormarsaday. qaybta labaadna waa geeridiisa kadib wax sii socday laakiin intuu noolaa buu sabab u noqdo sameeyay. wax uu sameeyay intuu noolaa laakiin markuu dhintay kadib ka dambeeyay oo la intifaacsanayay oo adoomadu ka faa'iideysanayeen. kaana quraanku wuxuu ka cabiray wuxuu ruuxu dib dhigtay ama dib marsaday ama gadaal kale yimid. allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa adduunka markuu isbedelku ku dhaco oo samadu dildilaacdo oo xidiguhu soo daataan oo badaha la isu furo oo qubuurta wixii ku jiray la soo faago banaanka la soo dhigo, naf waliba markaa way ogaatay wixii ay hormarsatay iyo waxay dib dhigatayba. markii isbedelka weyn dhaco oo kownkan sidan u nidaamsanay sidan isugu aadani isbedel ku dhaco, markaasi naf walba wixii ay samaysay markaasay ogaatay. calimat nafsu ma qaddamat wa akharat. hadda ma oga miya ma oga waxaynu shalay samaynoon daraad samaynoon ka hor samaynay halmaanay, laakiin maalinkaasi wax walba hortaadu yaala. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. أخرس الديوان كاغا أضاب إسكو فلان حسابية أضا إسكو فلان أضا إس حسابيني مالنكا وحا كويا لبوغا لغهور كيني ديوانكا لغهور كينيو أعمال هوري أضو السميسي يكوى الدبئات كالسميسي. الله تبارك وتعالى هو إنوت المامية marka macaanida la inoo sheegayo inuu ruuxu ku dadaalo intuu nool yahayna inuu wanaag shaqaysto, hadduu dhintana inuu ku dadaalo inuu khayr ka dambeeya oo u soo socda oo miisaanka u gala geeridiisa kadib inuu ku dadaalo. wana macnaha nabigeenu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xadiithista uu inoogu fasiro inoogu cadeeyay fi sahih muslim. ayaa nabigeenu sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay min xadiis abi hurayra, ibni aadamku markuu dhinto amalkiisu waa go'aya, qalinkii waa laga kor qaadaya, wixii laga qoray oo dhan waa dhamaanaya, wax loo qorayna ma jiro, wax lagu qorayna ma jiro. amalkiisii waa go'ay. malaa'iktii loo xil saaray inay wax ka soo qortana hawshoodii waa dhamaatay, wax dambo laga qorayo ma jiro illa saddex mooyaan buu nabiga sallallahu alayhi wasallam. illa min thalath, saddex baa nasiib badan, saddex baa jaanis u helay oo nasiib u helay ayagoo geeriyooday kadib in wanaag u socdo, camal wanaagsani uu u shaqeeyo oo qabriga ugu tago oo miisaanka xasanaadka u galo oo aakhira marka diiwaankooda la soo hordhigo ay arkaan waxyaalo fara badan
oo markay dhinteen kadib socday oo miisaanka ku jira oo diiwaanka galay saddexdaasi nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu tilmaamay waxa kamida sadaqatin jaariya sadaqa socotay sadaqu baxsaday intuu noolaa sadaqadaasi waxay ahayd shay jiraya oo muddo sii joogaya markuu dhintay kadibna way sii socoto waa la intifaacsanayay masaajid buu dhisay ismihiisu ka qayb qaatay ceel buu qoday ummadiiba ka sii cabaysa awqaaf buu ka tagay masaakiintii buu ku waqfay guryo iyo dhulal hantidaasuu ka tago ilaahay dartii uga tagay waa sadaqa sii socota oo ka dambaysa oo khalqigu intifaacsanayo nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam intay sadaqadaasi jirto amalku waa u soconaya waxa laga yaabaa adduunka intuu joogay wax qabriga cadaabkiisa ka badbaadiyo inuu san shaqaysanin laakiin amalka ka dambeeya ee gadaal ka iimaanaya in ilaahay tabaaraka wa taala qabriga ugu waasixiyo oo ugu nuuriyo oo uu kiisi intuu noolaa uu sameeyay ee go'ay inuu kanibo muxuu ahay ka fiicnaada dhici karays oo wanaag badani uga yimaado halka iyada sadaqa jaariya ah waa wax marka lagu dadaalo waa intaad nooshahay inaad dhagax dhigato intaad nooshahay inaad wax kasbato waxa ka dambayn doona ku socon doona maalinkaasi oo haba yaraatay aynan jirin meel kale wax ka soo galaan taadiina go'day tu kalena ma jirto xaalad halisana waxa laga yaabaa inaad gasho ugu yaraan xataa ruuxii wanaagsana oo saalix ahaa wuxuu u baahan yahay siyaado u baahan yahay xataa dad saalix ahay dad cibaado badnay hadad qabriga nicmo iyo barwaaqo ku hesho siyaado waad u baahan tahay mar walba halkaasi sadaqatin jaariya kalabaad nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam ilmin yuntafa'u bihi ilmi la intifaacsanayo ilmi naafi'a oo ka dambeeyay oo dadku si intifaacsanaya dadkii baad cilmi bartay cilmiga naafi'a waa cilmiga kitaabka iyo sunnada waa quraankii baad dadka bartay tafsiirkiisii baad bartay ahadiistii nabigaad bartay fiqigii baad bartay aqeedadii baad u toosisay sunnadii nabiga iyo hadigiisii baad ku hanuuniso dadkii aad bartay cilmiga aad ka tagtay dadku ka dhaxleen kitaab baad qortay oo ka tagtay cilmiga laga dhaxlay inta la intifaacsanayo qabriga iyo aakhire ku soconaysa sidaas daradeed ayaa dadka ilaahay tabaaraka wa taala adoomadiisa aadamaha waxa ugu fadli badan nabi maxamed salawaatu rabbi wa salaamu alayhi sayyidu waladi aadam sababtu ma taqaana ilaahay baa doortay talabaad weeyaane ummadda uu sabab u noqday cilmiga baraya allahooda ku xidhay wax la tira ama jiraan nabi anbiyada kamid ah oo la ummad ama jira haba yaraatee inta maalinkii la soo saaray laga bilaabo ilaa qiyaamadu intay ka iimaanayso inta rumaynaysa cilmigii uu ka tagay bay qaateen oo intifaacsanaya kadaashiisana salawaatu rabbi wa salaamu alayhi saxaabadiisii dadka diinta baray culimadii fuqahadii dadka diinta soo gaarsiiyay ilmun yuntafa'u bihi inta cilmiga lagu amal falayo iyadana ajirka ruuxa waa u soconaya qodobka saddexaad ee nabigeenu ku daray sallallahu alayhi wasallam waxa weeye awladin salihin yad'u lahu ilma wanaagsan oo ilaahay yaqaana oo u soo ducaynaya geeridiisa kadib caruur buu dhalay gabdhuu dhalay wiilal buu dhalay markuu dhintay kadibna waa u soo ducaynaya ilaah hooyaday u dambi dhaaf oo aabahay u dambi dhaaf oo waalidiinta u dambi dhaaf oo awowyo u dambi dhaaf oo eedooyin u dambi dhaaf oo habaryaro u dambi dhaaf waa soo ducaynaya ilmaha ducada uu ducaynayana waa amal ruuxa u soconaya geeridiisa kadib laakiin nabigu wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam waladkaasi waa inuu saalix yahay saalix maxaa la dhahaa waa ilmo ilaahay yaqaana ilaahayna caabuda sababtuna waxa weeye ilmuhu kasabka waalidku kamid yahay isaga tarbiyeeyay asaga ilaahay ku xidhay asaga diinta baray asaga tawxiidka baray asaga sabab u noqday ilmahani inuu noqdo ilmo wanaagsan saas daraadeed inuu amalku qabriga ugu socdo waa mudan yahay wadaalika fadlullah halkaasi waxa ka soo baxaysa
asbaabta ugu muhiimsan ee caruurta loo dhalo ahdaafta iyo ujeedooyinka ugu muhiimsan ee caruurta loo dhalo waxaa ka mid ah in aad camalkooda intifaacsato oo ducadooda aad intifaacsato geeridaada kadib keliya tamaha in badan oo inaga mid isaan ku fikirayno marka daciiftaha ku shaqeeyeen ha ku wadwadaan ha ku shaqeeyeen ha ku biilaan maya wax ka weyn baa jira wax ka weyn baa jira maanta adduunka korkiisa haddaad ugu baahato cid badan oo wax ku tarta waad heli cid badan oo aad wax ku tarta inaad heshaa laga yaabaa laakiin meel waxaa jirta cid kuu soo gurmanaysa aysan jirin meesha iyada inaad caruurtaada u diyaarsato iyo ducadooda loo baahan yahay caruurta tarbiye quraanka ku anqari bar quraanka kariimka allahooda ku xidh diinta bar dad saalix oo wanaagsan ka dhig حق ربي قد هجرتين حقها مركز يجرنا لكن مركز ضيعضه وقال حقوق دي ربي قد بري ويده وقال الدنيا بس كلا شقيسه أديك كما يقانن إلهنا ما يقانن عقوبة ينكون نقون دونار وما ننت قيامة إن أدوحكها إسكرنا في أذى اللجوس استاجين دونا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهلكم نارا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته أذى اللجوء الدين دونا مع صاويش marka awlaadaada waxaad ka dhigtaa awlaad saalixa kula dadaal si ay adduunkana ku anfacaan akharana aad u intifaacsato qabriga iyo wixii ka dambeeya ay ku anfacaan awladin saalihin yad'u lah xadiid kale nabigeenu salawaatu rabbi wa salaamu alayhi wuxuu ku daray afar ruux ayaa wuxuu nabigu sallallahu alayhi wasallam geeridooda kadib waxa u soconaya amalkooda ajirkooda u soconaya saddexda aan sheegnay wuxuu nabigu ku daray sallallahu alayhi wasallam man mata murabitan fi sabilillah ruux dhintay asagoo oo ilaahay diintiisa iyo dalka muslimiinta difaacaya oo furinta ku jira furinta murabit reerkiisii iyo xoolihiisii iyo danihiisii wuxuu uga tagay inuu masaalixda muslimiinta iyo dalkooda difaaco halkaas uu ku dhintay furintu ku dhintay kana waa ninka afaraad oo nabigu sheegay sallallahu alayhi wasallam inuu amalkiisu u socon doono sababtu wax weeye dalka muslimiinta iyo inta ku cibaadaysanaysa iyo xurumaadkooda iyo dhiigooda sababtiisay ku ilaashan yihiin ayagu u rafaadaya ilaahay dartii way laakiin waxa intifaacsanaya dalkii iyo mujtamacii oo dhan baa intifaacsanaya meesha uu ku jiro iyo difaaciisa sidaas daraadeed baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku abaalmariyay geeridiisa kadib in amalkii aan laga goynin oo uu sii socdo su'aashu waxay tahay acmaashaasi ruuxa gadaal dambe uga socon doonta ma dhici kartaa ruuxu inuu hal mar afartaba ay u wada socdaan asoo qabriga ku jira afartuba jawaabtu waa haddaad ilaahay diintiisa difaaceeda iyo xaqa difaaciisa ku dhimato diinta iyo islaamnimada iyo tawxiidka iyo sunnada iyo cilmiga sharcigana dadka barto wixii ilaahay ku soo galiyana aad geliso sadaqaadkaas masaajida iyo ceelasha iyo goobaha ummaddu ka faa'iideysanaysa la intifaacsanaya gadaashaada caruurtaadana aad tarbiyo wanaagsan tarbiyayso saalixood ka tagto iyagoo wanaagsan oo ku soo duceeyaan afartaba hal mar bay ku kulmi karaan meesha iyada liibaan baa taala marka barwaaqa taala intaasoo camal baa ruuxii u socda boqolaal sana laga yaabaa in la kala dhaxlo waa wax muxuu ahay ilaahay tabaaraka wa tacaala deeq uu bixiyo way adoonkuna loo baahan yahay inuu ku dadaalo waa inaan marka u fikirno adduunka kaliya ma aha maxaad cuntaa ma aha xageed degtaa kaliya ma aha maxaad kasbataa kaliya ma aha maxaad xidhataa kaliya ma aha waa inaad aad uga fikirto waad geeriyoonna shaki kuma jiro inaad si kada u dhimatana waa suurtagal inaad si kada u dhimato waa suurtagal boqolaal baa diyaarad saaran hal mar bay la dhacday mid ku tala gashana ma jiro inuu dhimanayo diyaaradda ku dhimanayo maantadan New Zealand masaajidii muslimiinta ku taalay magaalo kamid ah la weeraray boqol wax ku dhow baa isugu jirta geeri iyo dhaawac isugu jirta dad muslimiin oo tukanay ismayna lahayn masaajidka markay aadayeen meeshan aad ku dhiman doontaan saas daradeed geeridu waa xaq cid walbana qaabay u dhimatana wuu dhiman waxaad aad uga fikirtaa maxaa ka horeeya maxaa ku yaala maxaa se ku socon doona
inaynu aad uga fikirno aynu ku darsanno jadwalkeenna waa maslaxadeena iyo danteena waay sallu wa sallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin allahumma salli wa sallim wa barik ala 'abdika wa rasulika muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين وسبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك